وزارت قحوتها الجليدة معمل كونفر قلبت سومالي أجد صب أنفرتي قحوتها كنار دك مدو ودجر أمقالة بيدا با صدفة فاين تركوسنينك هاي بشار ميو مقتار jidka iyo geeka sida wada jirka iyo in harag jaranka wasaaradda qaxootiga koonfur galbeed ee Soomaaliya hay'ado qusaya arimo la xiriira qaxootiga iyo waliba uu sahay koosul ku hirgeli xaafada wada jir ee magaalada tan baydhabo kaasi iyo ka jaran boqolal qoysas ee duleedka xaafadaas ee tii waliba yadaa ay tii toye meel la ka goobad ee xaflad la ka dhaaf furay jidkan iyo nisa soo kale su'aalaha dhawaayow ka mashruuc ugu jidka la ka dhisi in koorintii goobta waliba ku hadlay gudoomiyaha xaafada ono kuma hadnaagi dadkii iyo shir gali goobta sayti dadweynaha meel lagu gurmada ma lahayn dadaalkaas oo biyeen maanaha ee wasaaradda dibadda iyo hay'ad la raaw world fashion WFP iyo UNCR iyo abaalkaas ay galeen taas ku leed makrofan ku waliba iyo qabsadeen mas-uuliyiinta ku dareeray hay'ado iyo maalgeliyayaan jidkan maylan baahanya shaqadii markuulsiin kuwaree isinsiin la hadalay bulshooyinkii shaqadii markuulsiin kuwaree jii kubaad mayn baahanta ilaalisaan baahanta oo buun ku faa'iida haddana hadda meel ku faa'iidaysan wadadii suubsani Give our hand over the microphone to Yasin. We are going to hand over the certificate of completion to show that you have completed the rehabilitation of the road to you today. To tell you that one is a done deal, but we have to make sure that we are maintaining this road on daily basis. Wasiir dowlaha wasaaradda arimo reedan dejiyo ko qaxootiga iyo jaaliyada ee koonfur galbeed ee Soomaaliya Fatuma Hussein Abukar Maamafayow iyo waliba yeedaha ay tooyadana ku hadlay dareenka kiish iyo najidkan barnaamijka wuxuu ahaay barnaamij liira peace building fund and dismaha nabadgelyada in nabadeed iyo midnimo loo abuuro dadka wadanka magaalada ku nool markay fadhiisteen UNHCR UNTA iyo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya oo kharashka la bixiyay waxaa lagu go'aamiyay in bay dhaba ay noqoto pilot project ay noqoto bay dhaba lagu tijaabiyo taasa nasiib u yeelatay arrar bay dhabo barnaamijka kan kaliya ma ay waabadan yahay shan tiim ayaa loogu talagalay inay fuliso WFP UNHCR FAO UNICEF iyo IOM iyo World Vision oo la mataane eh WFP la mataane eh barnaamijka ugu horeeyay oo hir ugu dambeeyay uguna horeeyay oo hir galay kan way aad iyo aad ugu faanaynaa idinka maashaan iskan jidkan iyo waliba us walbadan ku bedela doone xaaladda nololeed ee qoysaskan bogtaale ka jara goobo shal gadiisan ee jidkan lan mar lahay horey dhibaatooyin ay ku teegnaayte waliba yadahay ci in ta meel lan mar si waaysanay la waaysanay goobo raashinka lan ka talagalay dadkan sharmeeyo muqtar koonfur galbeed TV baydhabo